Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartayda ku xiran page-kan. Kusoo dhawaada mar kale iyo sheekadeena mudnaan dumar. Sheekadanu waxay ka bilaaban doontaa halkan. Waxaynu ka idinka codsanaynaa inaad page-ka fuli noo soo dhahdaan, laakiin aad nagu dhiirigelisaan. Aynu bilownay. Sheekadu waxa ay ku saabsan tahay mudnaan dumar, waxayna leedahay sida tan. Beri baa waxaa deegaan ku noolaa wiil la yiraahdo Socdaal. Wiilkan goortii uu gaaray da'da waxbarashada ayaa la geeyay dugsi Qur'aan. Kolkii uu dhammeeyay 3 sano kadib, waxa uu bilaabay codsi ah in maadaama uu Qur'aanka bartay, dugsiga laga bixiyo. Markii ay waalidkiis fikireen dalabka Socdaal, waxa ay dani ka fursan weysay in la yeelo qoyskiisa. Sidaas oo ay tahay, waxay ahaayeen qoys beeraley ah iyo xoololey hawl kama dhamaata ah. Waxay ku weynaa in haddii Socdaal ay dugsiga ka bixiyaan, inay lagama maarmaan tahay caawinta qoyska iyo kala qayb qaadashada hawlaha. Aroor walba Socdaal waxa uu ahaa mid ay u baahan yihiin qoyska, balse ha ahaatee Socdaal maradiisa ayaa garabka u saarneyd. Waxa uu noqday dhoodhaal amba sidoo kale dharaartiina waxa uu baratan iyo ciyaar u aadaa ceelasha xoolaha lagu shubto. Kolkii uu dadaalana, waxa uu ahaa mid iska seexda geed hoostiis. Socdaal waxa uu habeenkii dhowrtaa ama uu dhegeystaa dhawaaqa meel amba goob lagu ciyaarayo. Haddii uu waayana, waxa uu samayn jiray asiga ayaa goob ciyaareed xaarxaaran jiray oo qaylin jiray amba alalaasi jiray si ay ugu yimaadeen dhalinyarada deegaanka. Odayaasha deegaanka ku dhow ayaa qoyska Socdaal dhowr jeer kaga soo cawdeen wiilkooda inuu carruurtii iyo dhalinyaradii howlaha u qaban lahayd uu ka mashquuliyay. Socdaal asiga oo nin weyn ah ama kheyro leh ayaa carruur iyo ayeeyo yeesheen. Macnaha dadkii asiga ka waaweynaa iyo sidoo kale dhalinyaradii faciisa ahayba waxay noqdeen aqoon-yahaniin, culummo iyo sidoo kale dad carruur leh. Isaguna sidan ayuu weli ku socdaa. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha u muuqatee in uu magan u noqon doono gabow, balse waalidiintii asiga dhalay ayaa ahaa kuwo u muuqda gabow, haddana aanan haysan beddelkiisa. Wax walba ha dhacaane, saamayntaas iyo sidoo kale inay u saameyn tagaan ayay sidiiba ku sii socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Socdaal aabihii ayaa isugu yeeray odayaasha deegaanka, waxa uuna ka codsaday inay xaalka wiilkiisa talo ka siiyaan. Kolkii sooryada martiqaadka la cunay ayaa waxaa hadlay oday ka mid ah odayaasha deegaanka, isaga oo talo ku soo jeediyay in wiilka reer loo dhiso loona shamiyo. Odayaasha deegaanka sidaas ayay fahamkoodu ahaa. Sidaa darteed, waxaa loo jiriyay gabar Fariid ah. Calaf allow cajiib, taladii ayaa maantii lagu soo fafjiray. Usbuucii kadib, waxaa bilowday dhaqameedka amba sidoo kale toddobaadka guurka Socdaal oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro fara badan. Socdaal arooskiisa waxa uu ahaa mid ay ka soo qayb galeen dhalinyarada deegaanka yar iyo weyn, ayagoo talo siinayay ku aadan dhaqashada reerka cusub ee loo dhisay. Gabadha magaceeda ayaa loogu magac daray inay ahayd gabar la yiraahdo Dhool. Ha ahaatee, inanta Socdaal marwadiisa cusub noqotay aad iyo aad ayay u taqiin dhaqankiisa waarufnimada. Hase yeeshee, markii lagu wargeliyay guurka Socdaal ayay go'aansatay inay wax badan ka beddesho hab-dhaqanka. Toddobaadkii ay ka baxeen toddobada, Socdaal waxaa loo soo xareeyay tiro ari ah. Waxa kale oo la siiyay dhul beereed 30 tacab ah iyo shaygii reerka cuni lahaa. Muddo bil ah, meel gooni ahna waa la dejiyay. Gabadha loo guuriyay, Dhool, waxa ay bilowday inay saygeeda tusaaleyso, iyada oo u sheegayso waxa maanta saaran inay tahay mas'uuliyad u baahan gudasho. Waxa ayna ka codsatay inay bilaabaan halgan ay ku tiigsanayaan asaagood. Taana wuu ka aqbalay. Socdaal hadda hawl adduun ayuu u bilaabatay. Waxa uu dhoola cadeeyay, haddana carruur baa loo dhalay, xoolihiisa iyo beertiisa. Waxa uu dheeraa inuu Qur'aanka dib u daalacday. Soomaalida waxa ay ku mahmaahdaa, rag waxa isku dhaafaa ciidan iyo dumar iyo caano idaad. Waxaa kale oo la yiraahdaa, nin wiil fiican lihi ma ciidan yaraa, nin rati fiican lehna ma geel yaraa, nin naag fiican lehna ma naf yaraa.
sheekada saaxiibayaal halkaas ay inoo joogto qaybteeda labaad halkaas ayaan kasii wadi doonaa sheekada.